habeen wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka guntanka wararka waxaan ahay isxaaq maalin qodobada caawa aad ku daawan doontaanna waxa ay kala yihiin ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya maxamed xuseen rooble oo la kulmay guddiga doorashooyinka waxa uuna kala hadlay arrimaha ay ka mid yihiin qoondada haweenka iyo sidoo kale dardargelinta doorashooyinka iyo weliba maaliyadda ku bixi lahayd doorashooyinka waxaa kaleeto barnaamijka guntanka wararka caawa aad ku daawan doontaan bahda fanka soomaaliyeed oo taageertay go'aankii ka soo baxay ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble sare u kac ku yimid qiimaha lagu iibiyo kalluunka suuqyada magaalada muqdisho khubarada dhanka amniga ah oo sheegtay in dowladda federaalka soomaaliya ah aysan u diyaar garoobin doorashooyinka dalka 2020 dowladda UK oo sheegtay in ay isha ku hayn doonto hannaanka geeddi socodka doorashooyinka soomaaliya kooxda taalibaan oo bilowday ridida rasaas ay ugu dabaaldegayaan 20 sano kadib markii ciidamada maraykanka isaga baxayaan gudaha afghanistan qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan guntanka wararka caawa u diyaar garooba barnaamijka guntanka wararka mar kale habeen wanaagsan waa 31 Agoosto 2020 caawa waxaynu ku bilaabaynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa waxa uu la kulmay guddiga doorashooyinka waxa uuna kala hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin qoondada haweenka iyo sidoo kale miisaaniyadda ku baxaysa arrimaha doorashooyinka runtii maalmahan waa kala maqnayn wax kale laguma kala maqnayn waxay ahayd dardargelinta doorashooyinka iyo habraacidoodii maaliyadda qoondada haweenka iyo dhammaan waxyaabihii soo hoos tegay saad la socotaan 17 September ayaa dhammaanteen ku taagannahay doorashadana ay ku taagan tahay wax kastana waxay ku caddaayeen 17 September oo muddo dheer loo soo maray sidii doorasho dalkan uu geli lahaa haddii ahaan lahayd mid toos ah iyo mid dadban kadibna lagu wada heshiiyey in la qaato midii dadbaneed oo ku baysgaraysneyd 2016 laakiin wax yar laga casriyeeyo laakiin originkeeda ama beyskeeda uu ka yimid in la raaco midii 2016 sidaas ayaa lagu heshiiyey waxyaaba ayaa iska bedelay oo ay ka mid yihiin labada degmo oo gobol kasta oo doorasho ay ka dhacayso dowlad goboleed kasta ay ka dhacayso doorashada oo laba degmo ah ergadii oo 1 ahayd oo laga dhigay 101 ay soo xulayaan odayaasha dhaqanka duubabka iyo ururada bulshada ee isla jufadaas meeshaas ay ku caddahay waxa kaliya oo laga saxay habraaci u dambeeyay 24 bishii maanta ugu dambeysay Agoost cidda soo xulayso odayaasheeda iyo dubabka iyo ururada bulshada yaa hubinaya hubintii awel dowlad goboleedka miyaa hubinayo ma ra-iisul wasaare roobla hubinayo ma cid kalaa hubinayso ma dowlada shisheeya hubinayo waxaa loo baahday cidda hubinaysa in la ogaado saa darteed maadaama ay tahay wax hoose oo jufadaas leedahay waxaa la isku raacay in dowlad goboleedka laga saaro rooble laga saaro oo loo dhiibo guddigaas oo doorashooyinka ee heer dowlad goboleed oo sidka ah shacabka waxaa laga yaabaa inay ku wareereen ama aysan fahmin ergooyinkaas waxaan rabaa halkan inaan idinkaga caddeeyo musharaxa beeshaas beesha waxaa laga yaabaa inay leedahay 3 kursi tusaale haddaan usoo qaato kursigaas ka mid ah kursiyadaas aan u bixiyo reequracaas kursigaas waxaa dooranaya 101 qof oo beeshaas reequrac ah soo maa yaa soo xulayo marka 101-da 101-daas oo beesha reequrac waxaa soo xulaya
دوببكا وضياشا دقنكا إيو بلشادة ريتك بيشاس هوسة كرسي أسكالة إرية قرع أما بيلاها زكوتك إرية قرع كرسي أسوكا دحيو أيا أسكالة وحانا هوبين أيو إني وضياشاس إيو دوببكاس إيو بلشادة ريتك بيشاس واسيتك سايدين شاك مركي إرية قرع لغا صوتاقو وكرسي إرية قرع وبحو وحال الإيمان يا ريقان صح صومان أو سل جفدي جفداس هو سعر ريقان صح كرسي كاس سيدوك على السجن وحا بقولي كود إذا كرسي لو ترتم هي بقولي كود إذا وحكا إيمان يا صاح حليا جفداس هو سعر ريق ورع أو ذي أشي ذا دوبك رقانك يبرش ذي ريتك مركا وعصريانتي أم أدادجنتي دورشادة إهوس أول بحيكو إكاد هل أضي أيام مسؤول أها سومهن لابد كل اللي حي طبنك لكن أضيقا سادة وحيو هوستيقيا بيشي سي ريق ورع أم ريق صح أيو توس أهوستيقيا مركا هوشي بيشي أيا مسؤولي ديدا اللو بلاريو إذا أمدح بنان إني إرقا ديدا دورتو حلبان كيدا صوبحينا إميشا كتر تماني إيدا إيدا دورتو عدكو فرق اللي اسمالها بعد فنك الصوماليات أيات تاجر جوان كي كسب حير رسول سار محمد حسين روبليكاس أو أها إن لتشوتشي قريب دم أو كم إذا تياتر كقرن ك أو هري أو صحيح هاي وسير كورفا فين تحكومة الصومالية اسمها بوكر دبي وهاي شيء بعد فنك إن تاجر يان هذا الك كسب حير رسول سار محمد حسين روبلا أو أها جوان أو كجوجي اسمه هالك سلجة سمير ربي أها مقاهدة لأن كخلنا وحى ولا كم وشيء هذا الك كسب وسير كورفا فين ت اسمار ابو كر دبي وربحنتان waxay noo aan baqaday wariyaha abd kareen cali aadan baahda fanka soomaaliyeed ayaa taageeray go'aankii ka soo baxay ra'iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen roble kaasi oo lagu joojiyay isla markaana lagu sheegay in aan la kireey kareen ama aan la iibi kareen tiyaatarka qaranka oo ay horey shalay walaac uga muujiyeen baahda fanka soomaaliyeed waxayna sidoo kale walaac ka muujiyeen hadalkii shalay ka soo yeeray wasiirka warfaafinta Soomaaliya Dubbe kaasi oo ku sheegay in si ku meel gaar ah loo hakiyay kireyntii ama iibintii lagu sameey lahaa tiyaatarka qaranka qayb ka mid ah baahda fanka oo isugu jira abwaaniin fanaaniin iyo sidoo kale majaajilaystayaal maanta kulan yeeshay ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin in la kireeyo ama la iibiyo tiyaatarka qaranka isla markaana uu yahay dhaxal ay umada Soomaaliyeed leedahay maareeyo ku xigeenka oo sheegay heshiiskan wuxuu dhacay ku xigeenkii maareeyo warka haynin oo maamulka tiyaatarka marka waa la hakiyana kuma filla waxaan ka rabnaa wasiirka warfaafinta digreetada uu shala ku bixiyay digreeta jabinaysa oo ka soo horjeeda oo digreeta war saxaafadeedan la ka rabin walla hakiyaan laan ka rabin digreeta laga raba heshiiskaas waa laga baxay lagu leeyay sidaas aan ka rabna waa maasantihiin raasul wasaare roble guulays salaam ina hadana koobaladii waa bari dhawaaqaygii saray jawaab degdeg ah laga soo bixiyay raasul wasaaru ayaa ka soo bixiyay waa un mahadcelinna sida jawaabta ee degdeg ah la soo bixiyay mahad weyn baan u falanay inta u cilna soo ma رئيس الوزراء وما سنية الدولة وما سنتا لكن وسير كسر وحظي فارك ما قلنا إن أرنتي واي شوتني لا أمر ذنبه أمر كذنبه لسوء محيطة من الله دقال الله مثل قدر الله ما أمر هو أمر تياسر كان لك بحو كان حساسته ذاك بحضو ummad soomaali faraha ka qaado kan xasaasada soomaaliya tiyaasiga faraha ka qaadeen arintaas iyada lama yeeli karo lama gadi karo lama kirey karo waxa meesha ku sii lifaaqnaad waraaq qalo ma aqaan maduba soo qoray wasiir dubbe ma ahay ma aqaan ilaa amar dambe oo yar amarka dambe marka hadaad gadi kartaan gad miya arroy taas suuragal ma hadaba hadii intan la qaboojin la kici raba hadhowed la rogi rabo kaartadaanu kaarto sucaysa ma tiyaatarkan waa abka soo gaar dadka hore laga soo gaaray kuwa dambe inay naga soo gaaraan rabna wixii hobaladii waa bariya laga tamar rabno fanaaniinta qaranka wadalay waa bari kaliya xataa male waxaan rabna
دخل إن النار بود دخل نهر تأو هذا أو نلقف وقف إذن تذكر أن قف إذن كون ضمنا هن قف إذن إيا كنا هل قسيف إذن هل نقدر مال كيدا ربنا مر ربنا إلا يراهدو دولة فرماجو يا رئيس الوزراء هيسي يا وزير كي ورفافين تب مدن دب أكو كنا هادين ليرا لغو دور دور تم مر ربنا ور ولا لا يالو ما أتكت ميدان أتكت ميدان تعلن نجا هذا خير الله يدنسية تياتر كاس أما نوسي الله فين واقع صهرة نو فين التين وزير كون فافين ترى وح كرمنا ور عد ما كرمنا والله هكنا يايو واللي يلي يايو مر ربنا وحرمنا ور عد ما ربنا ولو عبر الفيو بعده وين جد لما أكين أنت أسوأ كله والله جه هذا يوم ورجل المارك وتي نوجه الرئيس أو نوجه نحد من ذي وعي وفرح ما وين وعي وها إسكال تياتر كبه هذا فنانين سوامالية دورن يبهذا الصحافة بكرت يوم مدة سوامالية دوال وها كده عن كواي بركت رئيس الوزراء ها وحن شو شيء أو لاكي مقايد تياتر وزير لكن وانا صش هو هلا نستلع وانا صش هو أنا أصوصان أصوصان مرة بناء أصوصان شذا نص شذا نقدا وحنا أتحك هكين أيشيت ها هكين إيه ورقة صوص صار سيد ورقة دادي هوري ورقة عدو جيه اللي إلا قدا تياتر مدعى وسيد أسوأ كلا أسوأ صار شغادي أسكرته هنلو كير أسكرته أمر كاسي كوكا سعوتا يوال لها كي إلى أمر دمبي أنا وتاسر شغاكو سوقبت هذا مركي أن مقلي أركي قراء الكاقي وقال لها كي إلى أمر دمبي وحانو قاتي بريما رساد دم قراء المركي اللي قبوتي واسك فنانينو مركي انتا الله شاكو بس نبدو دي اسك قلي يعني بريها دران إلا يلاهدو ماشي هلا قصي وضو شلاي ايه هيد مركي اي صويف بحين اسلام مركي انا دوق ديرو كسو يري مجاجل استيال أبوانين يسدو كلا بهدا فنكن صومالي هيد كاسو يكوشيق يين إن لكرين ربو أمل إيبسان ربو تياتر كاقران كغيبا كميدا عبد الكريم على هذا وربحين تقوب جو مقالة مقدشو سلو كعيا واحا اوكوي ميد قيمة هالوكل إيبيا كاللون كمقالة مقدشو dad ka ganacsada kaluunka waxa ay sheegeen muddooyinkii ugu dambeeyay hoos u dhac weyn ka dareemeen ka ganacsiga kaluunka iyagoona sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyay dadka suuqyada soo gaaray ay aad u hooseeyeen wariyaha maxamed rooray oo booqday mid kamid ah kawaanada kaluunka ee magaalada muqdisho ayaa warbixintan inooga diyaariyay saro ka xoogan ayaa laga dareemayaa qiimaha la iibiyo kaluunka suuqyada magaalada muqdisho hadaba qaar ka mid ah ganacsatada iibiya kaluunka ayaa ugu waramay warbaahinta goobjoog waxyaabaha sababay saro ka ku yimid qiimaha malayga badii ayaamahan oo kacsaneeday hadda way degtay soomaa way degtay deganaashada inay u qaadato waa ilaa iyo 20 maalmood malay darad way soconaysaa waliba قيمة وحقر وغاضي كلون كيف ربطنا يمكن صوب هاي بدا صوب طاي بدا هذا يهر لا هذا هاي بتفرانك وجوه رأي واحد دور بير مركي أي قادة تو أكتب ملاي صوب هاي كل الكلام سيزا إذا هاي يا أبو أوه إيه بسكا ها وان إيه بجري يا ولال والله وي كل النوع بدين أي ملاي شيران يومب تبدين تراقد تقو دامبيري مركا انت اصنوع مقعيدو دا اركيسانا واكرا قيمة سريين معميش اما يحدا محايا الملاقية سركع عاد وسركع سركع سيهي مقايلي دي هوتيل يدا عاد وقتان حدا شعبك ويكويريين وحايا الهي كبرين ملاي انو الهي موكينو حتى وحال تايين حل وقتيقا او ملاي بلاونا هاتسي بيش تضوات بيش لحات إلا بيش تضوات إسديدات بان رقي ملاي أجر جر جرني ملاي خاتان أوايين أيوه العكتي وتانو هو أبانا إذا أبانا حبت ملاي يوم بعمل أو تضوي كيلو سديد كيلو قتانو أما هل جادر أقضنا يان واقو قوسنا يان تنجير أغيالو وحريسنا يان هذيك طور مالين أعون جرين كاس إيغو العكتي وتانو ملاي مجرين إن كلونك أيانتان خالي واي كلونكو وقالي بعد عليه كلونكو وقالي
jeedarka een sidii een aan ka soo baxnay soonkiisa ugu soo baxnay ilaa adeesto malaayga xogaa sidii nagu ma ah waan ugu yaryahay macara cadhe badii xiligii oo waxa la gaaray bad xareenka la gaaray marka jeedarka kiilada la gadi jiray laba doorar la gadi jiray maanta qiimaha wuxuu maraa lix doorar oo maraa yuunbahana kiilaha waxaa laga asigana lix doorar laga asigana yuunba caddaha kiilada lix doorar laga asigana macara cadhe malaayga kale waxaa jira oo daambira la leeyahay daambirina kiilada wuxuu u dhexeeyaa afar doolar ilaa saddex doolar iyo bar oo u dhexeeya alxamdulilah waxaasna waxaa keenay xilli oo waxaan soo gudubnay oo badda aad iyo aad ay u kacsan tahay alxamdulilah hadda laakiinsane bis sideedaanoo noosi dhammaanayso lugta waxaan gelin leynaa hadduu ilaah yidhaha bis sagaalaadaan gelin leynaa bis sagaalaadna annaga waxaan ku ognahay haddaan reer maayanahay iyo raggii ganacsatada oo suuq haddaanahay waxaan ku ognahay bis sagaalaad malaayigii inuu noo bilowdo hadduu ilaah yidhaaho oo qaabkaan ku kasi jirnay kiilada hal doora iyo bar ilaa laba doora aan ku cuneyni in qaabkaas noo bilaaban doono oo lugta aan sii gelin doono bis sagaalaad maxamed rooray warbaahinta goobjoog muqdisho waa tahay mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal guntanka wararka ee goobjoog ayaa daawanaysaan qodobada kale ee caawa guntanka ku jirana waxaa qayb ka noqonaya ciidamada amniga maamul goboleedka galmudug oo lagu soo waramaya in ay howlgallo gaar ah ka sameynayaan deegaano ka mid ah maamulkaasi howlgalladan ayaa saraakiisha horkacaysa ciidamada dowlad goboleedka galmudug waxa ay sheegeen in ay wadaan dadaallo ku aadan in lagu sifeeyo qaybaha ay maamulka galmudug uga sugan yihiin al-shabaab maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidanka galmudug iyo al-shabaab ay dagaal ku dhex maray deegaano ka mid ah galmudug markaana waxaan u gudbaynaa akhbaaraadka caalamka ee barnaamijka guntanka wararka kooxda daalibaan ayaa waxa ay bilowday ridida rasaas ay ugu dabaaldegayaan 20 sano kadib markii ciidamada Maraykanka ay isaga baxayaan gudaha Afghanistan wariyaha nahaanad cali guuleed ayaa qodobkan inoo soo koobaya kooxda daalibaan ayaa bilowday ridida rasaas ay ugu dabaaldegayaan 20 sano kadib in Maraykanku isaga baxo gudaha dalka Afghanistan militariga dalka Maraykanka ayaa soo afjaray muddo 20 sano kadib howlgal ay ku joogeen dalkaasi Afghanistan oo ay yimaadeen kadib weerarkii 11 Sebtembar qorshaha ka bixitaanka Maraykanka ayaa sidoo kale bilowday muddo dheer ka hor xilli Maraykanku ku guuldareystay qorshihiisa la dagaalanka kooxda isugu yeerta dowladda Islaamka askarigu ugu dambeeyey ee Maraykan ayaa ka tegay Afghanistan ayuu yiri Major General Chris oo ah taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Maraykanka qaar ka mid ah xubnaha hoggaanka Taliban ayaa la sheegay inay soo gaareen garoonka diyaaradaha Kabul waxayna wariyaashu ay kula hadleen dhabaha ay diyaaraddu ay ku ordaan dhammaan xoogagii shisheeyaha ahaa ee dalka qabsada waxay daqiiqado ka hor ka baxeen Kabul ayaa lagu yiri war qoraal oo ka soo baxay kooxda Taliban madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa soo saaray qoraal kooban oo ugu mahadcelinayo dhammaan dadkii ku lugta lahaa howlgalkii daadgureynta ee socday 17 maalmood ee lasoo dhaafay isagoo sheegay in gelitaankii dambe ee talaadada uu khudbad u jeedin doono shacabka reer Maraykan isagoo sheegay in gelinka dambe ee maanta uu khudbad u jeedin doono shacabka reer Maraykan dagaalkii ugu dheeraa ee Maraykanka oo socday 20 sano waxa uu galaaftay nolosha ku dhowaad 2500 oo askari oo Maraykan ah iyo qiyaasi 2400 oo kun oo reer Afghanistan ah waxaana ku baxay ilaa 2 triliyan oo dollar Hanad Cali Guleed goobjoog Muqdisho waa tahay daawadayaal gudahan waxa intaas inooga eeg barnaamijka guntanka wararka intaan ku kulmi doono barnaamijkan midka xigaa nabadgelyo